assalaamu calaykum kulanti wacan saaxiibadana daawanaya kuna soo dhowaada qaybta 14-aad ee barnaamijkeenna tijaabi garaadkaada qaybteennii shalay ee 13-aad. Inta aan daawanin linkiga ama lifaaqa aan soo dhignay kommenta ugu horreeya ee muuqaalkan ayaad ka heli kartaan. Haddiise aan gudagalna sheekadeenna, maanta waxaan ku hormarayaa jawaabta su-aashii shalay ee ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah. In badan oo ka mid ah saaxiibadana sidaan aragnay ay haleeleen jawaabtii saxda ahayd. Dunidan waxaa jira sirdoonno mararka qaar la adeegsado. Qaarkood ayaa loo adeegsan karaa in ay dalal shisheeye ama dhibaatooyin kale ku geystaan. Qaarkoodna waxay u adeegsan karaan in dembi aadan lahayn ay ku soo jiidaan. Marnaba ama wicidnaba ma ogolaanayso in qof dembi ilaahi uu baxsado. Haddii qofka dembi leeyahay, waa arrin kale oo gooni ah. Balse adigoo aan wax dembi lahayn, haddana in tallaabo aad qaado aad dembi ku yeelato ama batuhun uu kugu soo galo waa mid aad u adag. Su-aasheenni shalay waxay ahayd, haddii adigoo ku soo wajahan dalkaadii hooyo kana imaanaya dal kale, mas-uuliyiinta dalkaada ka socda ee dalkaasi jooga mid ka mid ah uu ku soo dhiibo waraaqad uu kugu yidhaahdo markaad garoonka diyaaradaha ka dogto sarkaalka ugu horreeya aad aragto, warqaddan u dhiib. Ma aadan fiirin waxa ku qoran, balse uu kugu yidhaahdo in lagu sameeyo soo dhoweyn wanaagsan, maxaad samayn lahayd? Xulashadu waxay ahayd saddex arrimood. Kow, waan ka soo qaadi lahaa waana samayn lahaa sida uu i faray ee sarkaalka ayaan u dhiibi lahaa. Labo, waan ka soo qaadi lahaa balse sarkaalka uma dhiibayno, waan iska tuuri lahaa. Iyo saddex, waan ka diidi lahaa oo maba ka soo qaadeen. Jawaabta saxda ahna waxay tahay saaxiibayaal, waad ka diidi lahayd inaad ka qaado warqaddaasi sababtoo ah labada kale khatartooda ayay leeyihiin. Waa tan hore ah, haddii aad ka soo qaado sarkaalka aad u geyso, waxaa laga yaabaa in sarkaalka iyo sidoo kale mas-uulka kuu soo dhiibay ay ka dhexayso is-afgarad luuqad, hase ahaatee qoraalka uu si kale u beddelan yahay marka loo fiiriyo is-afgaradkooda. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in qoraalka lagu soo qoro si wanaagsan oo lagu yidhaahdo mudane ninkan soo dhoweey, hase ahaatee marka loo fiiriyo gedgedis ahaan qoraalka amaba xarfaha qaar oo waaweyn ay muujinayaan isfaham sirdoonka ka dhexeeya, sidaasina dembi aad ku gasho amaba lagu qabto aadan xor si ahaan. Waa midda labaad ee haddii aad ka soo qaado haddana aad tuurto, dembi ayaad yeelanaysaa oo waxaad noqonaysaa qof ballan qaaday haddana aan samayn. Waxaa kuga imaan kara, maxaadan u geyn warqaddii laguu soo dhiibay, xageed kala baxday, maxaad isku tuhumaysaa, iyo su-aalo kale oo laga yaabo inay waqti kugu qaadato jawaabahooda. Haddiise aad diiddo inaad soo qaado warqaddaasi, waa midda ugu mudan ama jawaabta saxda ah. Sababtuna waxay tahay, waxaa tahay muwaadin u socda dalkiisi hooyo, cidina marka laga soo tago reerkaada uguma baahnid in lagu soo dhoweeyo. Waan rajaynayaa inaad garateen haddiise aan eego saaxiibadii aragtiyadooda nala wadaagay shalay. Maxamed Cabdi Cumar, Zamwan Maxamed, Cabdiraxmaan Faarax Maxamed iyo Zamzam Social ayaa waxay ku aragti dhiibteen in ay diidi lahaayeen oo ah jawaabta saxda ah, halka Rawda Muuse oo fikirkeeda dhiibatay iyadana ay sheegtay inay soo qaadi lahayd warqadda, hase ahaatee ay tuuri lahayd. Waxayna ka mid tahay labada kale ee aanan qaadan lahayn marka loo fiiriyo jawaabta saxda ah. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida aad fikirkiina u dhiibateen. Markana su-aasheenna maanta iyo qaybta 14-aad saaxiibayaal, su-aasheenna maanta waa mid kale oo xiiso badan, xasaasin ah, una baahan in aad looga fikiro. Ka soo qabo adigan i daawanaya. Haa, waa adiga hadda i daawanaya muuqaalkan. Haddii adiga oo mas-uulka ah dal dhan ay noqoto in lagu soo hordhigo saddex arrimood: in dalkaasi uu dagaal la galo dalal diris ah, ama in dalkaasi uu galo maxmiyad ama gumaysi muddo kooban ah, ama in aad talada dalka iskaga wareegto oo aad bannaanka ka baxdo kadibna dadkii aad mas-uulka u ahayd sidii la doono laga yeelo, maxaad samayn lahayd saddexdaasi arrimood? Aan ku celiyo mar kale, haddii adiga oo mas-uul ka ah dal dhan ay noqoto in lagu soo hordhigo saddex arrimood middood oo miiskooda hadalka lagu soo bandhigo: in aad dagaal la gashid qaar ka mid ah dalalka dariska kula ah si aad xorriyad u raadiso, ama aad u raadiso madax bannaani buuxda, ama qodobka labaad, in aad gashaan maxmiyad ama maamul aadan xor idinka u ahayn, iyo kan saddexaad oo ah inaad dibadda uga baxdid dalkaada kadibna dadkii aad matalaysay sidii la doono laga yeelo, saddexda midkeed samayn lahayd daawade. Nala wadaag aragtidaada. Berrito,
iyo sidoo kale qaybta 15aad ee barnaamijkeena ayaan ku soo gudbin doonaa jawaabta saxda ah iyo su'aal cusub. Sidoo kale birinto waxa barnaamijkeena la socda ogeysiis aad muhiim u ah.